مبارك علي فارح وويل أهد أداء يار أو ديكتا دوكسيغا سراء بورسة دي غارة هان غلاسكا سادحاد أما بفوم تريغا وحانو مبارك كميدي هيدا ليرادة مغالة بربري إليه بوينيكا غاركا وحانو غعميه سكو سميي ديارز دير أو دوليسا ورشاد سمين دونتا إستنبركا إيا وليبا موقال شبها يحيوان كحورتا أو كو سميي وحيالا ويسكو درداري مبارك ورئيسي نوغو دحماري دوكسيغا سراء بورسة دو ديكتا أيا أداء سيدان مبارك علي فارح كسر دو مرك وراء تلفيشك إستار تي في. وكله محسن هاي إن. حلي ما يقوله تلفيشك ترى هنا خصما يسوا أما تسوا قتلا خصما يقتلون. نسي وقت دار بيقوله لطي وعنا هيد إن لو بدكون استعاتهم كمان لكن أنت صلا مرك استا عرق هذا الشري ويجوه رمني استا إن وقت جو حاجة جو خلاه إن يو كان السنوة يح إن دور فرق على هرمتي واي وقت جو صحنا وأرض يربنها لكن إن مرك الدنبة واحد عادي إن ورسها. إن السكوت ضيّو السكوت ضيّو إن وحنا من السنة كهربانا من خا يعني بلاوي أنا من خا توصى أول بيو حيدة ما دام مسكع كي هو حياني بدر. وعي مركا أقول هي واحد كل سماي سر ديارة واتقول صعب بدك تيجي تدي تبي كيمي ديارة ده سنتين لك بقوة قاتين على سماي صو. إن واحد وقعت رمتي إن هرت واحد شتى له رجارة هرا كوريا سمي حافظ اللي هذا مركا عن حافظ اللي هيك سمي ويغير إن ده سنة مركا ده هو سيو ده وسيو ده markii hore xisbiga iyada kartoono kala markii dambe xisbiga bal dhaqaaci markii aan dhaqaaciyadana xisbiga bal iyadoo tan ka weesamee kabaad markii wax dhacday inaan magaraysa aan soo bandhigay iyadoo weyn oo markaa ku dhaqaysay telefoon markaan tala garaaco ay dhaqaaqay markaa laga jarnay station ruti state of media tana saasan ku keenay waxaan u qaatay muddo laasan isha way tiyada markay aqsoo waysay ee almoobil ka yaqaan ku dhaqaaqsoo xilka tanis shaqaynaysa Soomaaliya mi shaqaynaysa noqota ah oo laakiin si gaar ah ma amal gacanta ku sameeyay waxa ma amal gacanta ku sameeyay tiyada soo aragsa in yar nabadda uu ku naalanayo ayuu fikiray ugla soo dhaweeya saacad dhiirigelina madaxda mujada isagana dhiirigelin aan noqoto waxaan leenahay diyaarad duulaysana insha allah weyn waa samayn doontaa waad ku mahadsan tahay way hadana waxay ku xigtay sibir iyo jay la isku qooshay iyo ciid la isku qooshay marka hore birtii la sameeyay sana markii dambana birtii markii la sameeyay jay iyo ciid iyo qooshan la isku shubay da sana birti dhexdeeda lagu shubay kabaadina waxa la dhigayaa kabaadi waxay oolaysa hal maalin ba oolaysa saasal ga furaya markaas saasal ay ku sameysan hal maalin ba oolaysa marka la isku shubo oo ha si ay u adkaato wixii maraysa samaan dambe boolash laga furaya laga saaray meesha qafiska la saaray ha habadan maamulka dugsiga ka yanaa si dhir dhexdeeda banaan dhir inta lagu beero markaas ay halka loo dhigo maraysa qurxaan tan kale ee kulli meesha la yimid sala sheegi waa warshad samayn doonta ee Istanbul ha ayadu la kaliba ku dhaftay tan ee isla sanadkaas un bay ugu dhalatay aanan barnaamijshan la baxay markaas isbeddel doon aan la baxay aniga gudaha ku jiray ayaan markaa ku keenay fikradana aan markaa waxyaabo isku tijaabinayay ayaa markii dambe waxay soo baxay inaan sameeyo in Istanbulka waxyaabo isku dardaray ay markii dambe noqdeen Istanbul caadi ah tan saas ay iyaduna igu dhaartay inaan sameeyo qaab yar oo nashad aan sameeyo markaan iyadan isku dayeen tabada sameeyay in imika kullu waxa tahay galaaska saddexaad ama form 3 dugsiga sare ee bursade marka iskuulka ka baxday ilaa galaaska afaraad ma ku rajaynaysaa inaad farsamooyinka sii wado ama jaamacado technical ka inaad gasho insha Allah ku rajaynaynaa laakiin wax jira horta maartay ahlalnikan waxaan garab qofka magaraysa aan garab la siinin ama magaraysa aan wixii laga caawin ama wixii aanu helin runti waxaad kaanaysaa qofkiin si wado laakiin aanu runti waxaan ku rajaynayaa inaan si wado ilaa intaan ka gungaaray waxaan jiray waxyaabo kale oo aanan halkan ku soo bandhigin oo runti aan halkan ka sheegayno oo waxaad ka codsanaysaa bulshada ku daawanaysa aba dawladda in maxay laga taageero si aad farsamooyinkaaga u sii wadato ma qalabka dhaqaale maxaad isleed waal u baahantay xilliga laga caawiyo runti waa la sagaranayaa taas qof wax soo bandhigana in wax lagu sii kordhiyo fiican tahay horta dawladda hadii qof wixii hadii loo baahayba oo baahay taala waa dee maal milihin diyaarado anuu imi waxaan hubaa oo maskaxdi ku jirta hadii qalabkii aan helo markaas laga caawiyo
in diyaarado aan marka aan duuliyo lahayn oo marka laga hagaayo computer oo kale laga hagaayo ina sameyn karo hadii qalabkii marka la leeymaado marka la keeno laga caawiyo caqabadaha ugu badan ee ka hor yimaada maxaad u maleysaa marka aad baashan oo kale sameeyso ama stopper kan oo kale ama diyaarado kale caqabadaha ugu badan maxaad u maleysaa ka hor yimaada caqabadaha ugu hor ugu badan waxa kamida horta wasiib kala adagiin waxa weeye qalabkii inaan in badan doono oo waqti badan aan geliyo ka bacdi inaan saa aan caqabad ugu noqoto taasi inaan helo marka shaygii si degdeg ah u helo iyo talabaado ah marka bulshadu soo jeedo wixii aanan hayno markaas igu dhiirigelisay mubaarak nirik telefishanka caalamiga Star TV dugsiga sare ee Bursada.